السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيارت وحا أن سفر كوئمي مقالة بار ديرة قوال كجدو ومي كمي ذا مقالوين كأوبا حدوين قوال ك وذيق الجبع يا مرو ما شاء الله أدبو بيسي تكون واكف فائدة سنة يا mid ka mid ah dhalinta magaalada ayaa ila joogo Mr. Nasir ku soo dhawowgay channel ka waran magaalada Baar Dheere ee xaadeer waani magaalada ma sha Allah weeyo taal star waa oo wiigina door bii kale ma qulal ka yahay waxa uu wiigina biyo fiican buu wadaa ma sha Allah wiigina biyo fiican buu wadaa ma sha Allah ma sha Allah aad baa umaasant Baar Dheere waxa la dhahaa waa magaalo aad qadiimi u ah kumanaan sano inay jirtay magaaladan la sheegay